Assalamu alaikum tout le monde, bienvenue dans cet nouvel épisode de Jeep Trottoir. Mata Bouti TV arte jogta wanika arkayba dad dabeshi waxa jirta buudka halkan kale na waxa weyn intan raac arta soo wareysano sida iyaku deeyaki baa ilaan dhulka u dhashay nooga waramaan nimcada taala meelaha la soo visiteen karo sida dadku waligood iman waayo aniga waan ka mid noqday ee de u ogaadaan de voilà meelaha la tagiyo lilio touristique nala daawada let's go. Assalamu alaykum magacaawla ayub wa maxamed suubani ibraahim ee waxa ku magac dheeriyay kudi kriim bal yiraahdo walaal kafiya yiraahdo wana waays bal yiraahdo maram bal yiraahdo sax nadira xuseen aadan migir baam ibraahim maxamed nur bal yiraahdo abubakar sanaa nuxtulal bakaat mustafa ahmed aadan bal yiraahdo geer ku magac dheer assalamu alaykum magacaawla alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh aadan bal yiraahdo walaal aadan barasho wanaagsan aadan u balcarta iiga waran nimcadeediyo develop promotion ga ma sha Allah daartu maxaa kaaga waramaa ba karkisiimka joogta qabuu ka dhacayadii magaalada isku compareeday artan waliyad turistik ween magratay wax badan way leedahay hadii oo meelaha la tagi karaya bal kalki sixon ya centre festivage badira la plage d'arta badira dulba badiradi grand baraque la jirta akadi ma ma soo koobi karayde fiirid su'aashii labaad baan boodana wa question piège hada garatid saab hada garan weedid gaash baan ku haya ma igu raxsan marhaba fiirid diyaarad baa ka kacday Djibouti Ethiopia u socotay frontier kibe diyaaradii ku qaraxday ay de ku jabtay de dawac halkii lagu aasi iyo geer degdeg de dawac lama asaba difar ma taani cartay ugu horeys bal meela aan visiteeyo de nimcada carta taale liiga waram jiruun iidad wallahi deska badan yihiin de waxa jira in ka soo tarad distivaajga soo biiray la plaaj carta ba jirta in badan doodo oo gubeed ba jirta lag casal ba jirta hada in badan ba jirta laakiin anaga waxa noogu darna xagaagii waxaan daawan jirnay tuurnaadi tigi oo de dadko dhan isku soo roomin jireen oo imka waliba de covid uu jiro de dadkiina meel waxa gaabaxaan weyn arta la soo wala xagaa baxay yaa de itaaba de ya jirtay de magaalada arta masha Allah masha Allah su'aashi labaad baan boodana gero en wa question piège de hada garan weedin nagaaj baan ku diibi marhaba question ku waxay tahay tareen koran ku socda ayaa Djibouti ka dhaqaaqay marka uu la laya Cali Sabiix baa socda qiiqiisu halku u bixi qiiqiisu Cali Sabiix uu socdaa waatir guur dad Djibouti buu bixid naxam sa Djibouti buu bixi ma ii soo dir qol weydi en waxa igu yara heesi talyaani ee talyaani wa garanay sa indha hagan kar music go bayar tumidana pak pak bayarono tak tak past eg ma hees ii raac de pasta shuko paramuelo magakona magakona ati tan tan piol kale juweradi ba hees ka dhig Umar abihi afar arur dalay Liban Mohamed iyo Yusuf ka afarad magaci Liban mi Umar abihi ban ku iri afar arur dalay Liban Mohamed iyo Yusuf de Liban waa soo sheegay ba ka afarad magaci Umar awrku ma bisha sagaalad buu dhalaa mise bisha toban aan awrku wuxuu dhalaa aan wuxuu ku dhalaa aan adu sanad buu ku dhalaa awrku okay sanad buu marhaba wala weydi libaaxo ma garatay gaashka giban ku dhiibi en afshiina quest hun chin chin chana chu chu chaw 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 qalalaw palalaw fararakh todala bisha tobanad bu dala ferit wala weydi idigayso wala weydi idigayso ma garatay gaashka giban ku sheegay afindi quest afindi tum bigaarehe kan dashi bare wadad may wallahi sharukhan turi buriya teri sanchina tan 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 hamte ho gayi meri kamdina awrku ma bisha sagaalad bu dhala mise bisha toban awrku shan second ban ku siin awrku ma wa dhala wade vegati umar abihi afar arur dhala afar arur dhala Liban Mohamed iyo Yusuf ka afraad magaci iigu degdeg Umar abi afar ciyaal u dhalay Liban Mohamed iyo Yusuf ka afraad magaci Dow Umar Mohamed Umar abi afar arur u dhalay Liban Mohamed iyo Yusuf ka afraad magaci Umar abi afar arur u dhalay kadibna Liban Yusuf Mohamed ka afraad magaci Biskeen baata Umar ka xaguu maray marka
نعم وري عرتو يسوي جدا يا عرتو أركن بالعرتو وجو ورم نمعد طالي وح فانا رجولي عرتو حيا وبدن بيجري ديد ولو قلت المامي كرمال ركسي ماشوا ملح أدو قبو قبل الله ذكرت ويكد وين ثاي ولو سو حكى بحاي مكنة كورونا فيروس كل جوجري يروح على حراد فرونتيرا ده ما أقل كريستال لاي ركاد وين هدول لا هذا قلبه بيرنا إن شاء الله هدول لا نجرسيو بحيث أسكو كوس أرضيان وقبو جا سدوا هنا كي هرت جوجي الناجب نقود أنا نعم نعوض صاحي إنه ما كفي جايزة مركان المعذرة واحد كمدة وض واحد إن هاي قبل لصود الحس تجو واحد كن محيدا إن قبل كل واحد يسقيه الوحياء وبدن ده ذو حتى وان تريسي راهو إلى سلاط مخرب على دامي فريد مركان ما ترين كريه واحد كو دش حكاك صور قادني واحد كوي كل كوز إكزام محيدا إن هوتيل واحد كوي لوين ولا راهو ماركتي سوني هيل سنتر واحد كلو جيرا دول كله تلوع ماركتي لود الحس تجو بلاش دختها بجرا دوفان جيبي مادة لا هذا كبر والله بالله إذا دوفان دوفان وعيار مي غيكان غيكان ركان مع الدوفان لا هذا والله بالله نعم والله ولو بهيه مركان نجا إلى ليه دم يلا هكلا لوحة بحر بدنا ده عالم كوكير يه بارس ما قرنا سرقة سيدنا عرتها لقى عرتها لقى هلا بلاش كلا هلا أفرتها بلود وجوجو عالم كوي صودا ده ثانية إلى جابان إلى جابان أستغلي يا معايا والله بالله إذا أوركو ما بيش سجالات بدر الله مس بيش تبان أوركو أورك مساش مي أورك أورك ما دلالة أورك ما بيش سجالات بدلالة مس بيش طبنا بيش الله بسونات بدلالة فريد إيه سو قاله قاش بانكو هاي أفشينه كويس أفشينه هنجي جا منسكي تي سوجي تا هو نقصتي تان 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 بقصتي تان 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 بوجي تا تان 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 بوجي تا تان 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 بيجي نعم ما تعلق أبو نقود ما ذي فلوجيني عرتا وأكون دلي عرتي عرتي يجا ولا ضم بيانو حنجوجنا كوفي هاوس مركز ديالس كا ولا راح يستوري جبتي هل صدري يا تعود عرتا ها وتكون الندار ها وانا ديني كلينو واي والله يا ها يا يا